magacaygu waa Ahmed Nagiib Haji Ibrahim oo ku magac dheer Nagiib Arts and halkan deganahay waa mid Hargeysa laakiin halkan ka yimid aan u dhashay waa Gibli magaalada Gibli baan u dhashay deegaankii waa dadna Hargeysa ayaan soo wareegay si shaqadeedii halkan ugu socoto aadskaygu waa painting iyo shaabadaha iyo boorarka waxa uu sameeyay waa kan dadka la macaamilay ee ka ibsida aska Allah inta garanaysan bay ibsitaan tan aan la qoolan lahayn laga dhaadhicin karmaayo waxaan sawir hallayaan u sameyn lahaa sawir hallaya soo qiimeystay soo saamintii leeg ay kulliyiin bulshada ku dhexnaa shaqo iyo deegaanka aska wallahi dadku aad bay isoo dhaweeyeen aadna wax iga iibsadaan aadna way la shaqeeyaan waxa sababta in aad askaagu sameeyo horumar ama bulshada waxa sababay in maleeynaa kulli horta nin walba waa suus ka dhigo iyo suu gacantisa ka dhigo ta safoodin karta aboontada xataa fursadaha shii inaad bulshada community-ga ama bulshada inaan aqoontaydii wax farshaxankaygii iyo aan badiyay un sawiradayda si dadkan u soo jiito waxay igu dhiirigeliya shaqadayda iyo farshaxankayga iyo hawsheeda bulshada artista imika amaana doonis inuu bilaaban xaqbatooda wallahi waxaan jeclaan lahaa in iskuul la furo arts kala la meel galiyo la socodsiyo arday badan la soo saaro wax la baro oo lafteeda dhinacay wax ka baro ee jeclaan ugu dambeyntii fariinta guud ee ugu dambeysay baaxadda arts-yaashu waxay tahay waxaan oran lahaa isku nimaadno tashanno ya si jiil naga dambeeya inagu aan sii socono jiil naga dambeeya aan soo saarno aad u wanaagsan Allah'a emanet olun.